halkan waa mid ka mid ah goobaha ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan oo loo soo xiray dembiyo kala duwan, waxaana halkaasi kormeer kala duwan ka waday saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidanka asluubta ayaa kormeeradoodii waxa ay ugu kuurgalayeen sidii waxbarasho u heli lahaayeen maxaabiista dembiyada kala duwan ku eedeysan ee halkaasi ku jira. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, sareeye guuti Cabdirasaaq Maxamed Axmed Gantaal, ayaa ka warbixiyay kormeer shaqo ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Aaladika sheegaya waxay tahay waxbarashadii iyo qalab hore oo la xabsadu qalab waa haystaan, waxbana naakra, laakiin inta badan way haystaan lagu tababaro dadkan dhaqan celin lahayo ama la yidhaahdo maxaabiista looga faa'iideeyo. Siyaasad kala duwan bay faa'iido ugu leedahay. Mar haddii la dadaal galiyo oo shaqada inta tan hadda waa bilow, waxa hadda mataqaana aan ku sameynay reactivity aan ku sameynayna weeye. Waxaan hadda dibka dhaqaajinayna oo horey laakiin u jirjiray oo gaabgalay, gaabkii inaan ka saarno oo hadda sida u aragtaan xirfadii kala duwanaa mid walba meel wax laga bilaabay si voluntary ah, ma aha sidii waagi hore hay-adaha ku lug lahaa ama fangarayn jiray. Hadda maadaama shaqadu ay taagnayd, waxuna ay yihiin wax in qofkii lahaa uu mataqaanaa isagu uu tashado maahane in cid laga sugo. Waxaan u fakarnay oo aan tada iskaga cusubo asluubta qorsheynay in la dhaqaajiyo hawl kasta oo maxaabiista anfacaysa ama xabsigu shaqooyinkiisu ay ka mid tahay. Qalabka yaalla iyo dadkii joogay inaan faa'iidada ay mataqaana kala dheefi lahaayeen, taa waa taas. Sidoo kale waxa waaye waxbarashada sida qur-aanka iyo tafsiirkiisa, wixii maadooyin kala duwan cidi wax korarsanaysa iyada naftakeeda, waxbarashadii inaan si fadhida oo iskajulkeedu degan yahay inaan bilownmado. Marka xifadaha kale oo hadda aan sheegayo, ciidanka asluubta ayaa u tababaran korontadii habka loo tababarayo loogu tababarayo maxaabiista ciidankaas kale. Abshir Cabdi Abshir Isi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.